سياسي عبد القادر علي أبسي هو سياسي مدح بنان هرنا وشاعين وتاجين هاي تجد مدحوين النمي سومارلان أو كل مربع هند ما تكو قبته مجرد هرجيسا يا وكهرين وكباقي كلها جورت دا سومارلان إن السد وجوه بونس كوا في تيان مدة كردن تودي يا أمين ترس مجاي كوميشن كدورو شوينكو واستيين قبسو مدة دورو شوينكا قل ياشا وكيلة دي ديجان كا وحنو فريمه كتصارين أو دريم دنا ياشا قلها سومالا دورن شرتي يعني حيران يمكن in badan bay deynal soo joogeen in badan bay umada soo hortaagnaayeen waxa ma hadal aan cimri tagay ceeb lagu ma sagootiyo yaacnihi inta ay guurtidu xilka ay soo hayeen umada ay soo hortaagnaayeen runtii waa inuu abaal celinayna yaani Soomaali waxa hadda sakar inteeda waa ku tuq Italkay leeyeen baa lahaadeen waxa doonayeen baa soo qabteen maanta waxa qaba in iswaafajiyaan doorashadaas la isla qaatay madaxweynaha saddexda xisbi ay isla qaateen iyo commissionku iyo guurtidu waxaan aad ugu talinayaa ugu boorinayaa in la iswaafajiyo oo guurtidu ay ku adeecdo ayaan soo jeedinaya hadii ay marka iswaafajin waayaan ee shacab weynahay u taala iyo waxaynu ka yeelayna inaga ino taala siyaasobsii ayaa sidoo kale ugu baaqay bulshada reer Soomaaliland ay ka feesadaan musharixiinta ay dooranayaan isagoona fariin gooni ah u diray musharixiinta u urtay ka qaybgalka doorashooyinka waxaanu sidoo kale siyaasobsii buugaadiyay go'aanka ay xisbiyada qaranka iyo commissionku ka wada gaareen qabsoomidda doorashooyinka go'aanka ay isla qaateen saddexda xisbi qaran iyo guddida commissionkaba waqtiga ay u cayimeen in doorashada la qabto taana waxaan leeyahay igana waan ku hambalyeynayaa waana talaabo wanaagsan oo xagga horumarka loo qaaday baan idin leeyahay waxaan leeyahay horo socda in talabaad waxay ku saabsan tahay dadweynaha ama shacab weynaha Soomaaliland runtii aad iyo aad baan idinku hambalyeynayaa sida uga qayb qaadateen diiwaangelintii doorashada limaada yaani waxa uga qayb qaadateen runtii si wanaagsan oo hufan baa uga qayb qaadateen waxaan leeyahay tacabkaad aad sameysteen inaanu idinka noqonin tacab khasaar ayaan idin soo jeedinayaa insha Allahu ta'ala waxay tiri islaantii jirtay weyn oo adaa leh oo adaa u helay warwar baan si ka qababay waxaynu u baahanahay maanta isbeddel iyo dhig cusub iyo dad aqoon iyo karti iyo wax garad leh insha Allahu ta'ala ayaynu u baahanahay oo aynu ku bedelno dadkii hore ayaynu u baahanahay uma baahnin maanta inaynu soo celino kuwii hore ama aynu keeno kuwa aan dhaamin waa waxaan ka hadlayaa ogolayaasha inaynu keeno kuwa aan dhaamin waxaan idinka degayaa inay idin soo gashan doonaan kuwii hore ama kuwan dambaba shaar qabiil inay idin gashan doonaan shaarka qabiil hore la idinku soo gashaday in badan baa la idinku khalday marka nin waliba masabkii ku gaareena albaabkun buu hoosta ka xidhay wuxuu qabiil u taray iyo wuxuu qaran u tarantoona ma jirto waynu ognahay halka ay maanta sumcadoodu taalo iyo inay noqdeen dad wax matarayaala waynu wada ognahay maanta kaliya nafahooda ayun bay ku koobeen wixii waxyaabihii wax qabadkii runtii mid walba waxaad moodaa markaad eegto sawiradiisii hore intaanu xilka qabanin sawiraday lahaan jireen iyo inta aanay xilka hayeen sawiradoodii waxaad moodaa gafanayaal bay noqdeen hadda imanka nin walba macal buuran unbuu yeeshay waana ognahay maanta shaqo la'aanta iyo camal la'aanta iyo danaha duruufeed ee ku xeeran dalkeen iyo dadkeen iyo dhalinyaradiiba ku xeeran waynu wada ognahay maanta waxaynu u baahannahay runtii inaynu ka taxadirno inaynu keeno dad aynu ku keeno qabyaalad oo aan dad aan dadka aynu dooranayno aynu u eegno inay yihiin dad diin leh garanaya amaanada waxay tahay xilku inuu yahay amaana garanaya gudanaya oo waajibaadkeeda shaqo qabsanaya dadkaas aynu maanta u baahanahay runtii ma ogtahay inay Somtel bilowday abaalmarinno cajiib ah oo ay macaamiisheeda ugu talagashay waxaa ka mid ah abaalmarinahaas dahab microwave TV iyo mobilo dhammaan shirkadda Samsung ah. Account lacag ku jirto oo banka dahab shiil ah. Dalxiis aad ku degto hoteelada Damal iyo waliba 10 gaari oo Hyundai cusub ah kuwaas oo qaar ka mid ah gaarayaan qiimo $30,000. Intaas iyo xidmooyin kale oo guud ahaan $5,000 oo abaalmarinood noqonaysa waad ku guuleysan kartaa. Waxa aad ka mid noqonaysaa liiska tartamayaasha haddii aad ku shubato ku hadal ama aad ku shubato internet ama aad tahay qof ka ganacsada ku shubashada ama aad tahay qof u adeegsada e-dahab qaab shakhsi ah iyo qaab ganacsi ah ka qayb gal macmiil oo ka mid noqo guuleystayaasha si aad u hesho xog intan ka badan fadlan garaac 333 ama 111